leyle axmed sheik waa hooyo la halgameysa nolosha qoyskeeda waxayna cuntooyinka fudud ku sameysaa degmada waaberi meheradeedu kuma taalo meel ay bulshadu ku badan tahay ama marin u ah haddana sidaasi oo ay tahay waxaa ku xiran macaamiil uga yimaadaa goobteeda iyo kuwo si online ah wax uga soo dalbada oo ay u saarto dalabkooda mootooyinka laba dulgood leh waa hooyadaayar oo halkan ku samaysa cuntooyinka fudfudud ee ay dadku aada ku jecel yihiin leylo kusoo dhawow shabeella t v aada iyo aada waa dhowaha walaashay macaanta waxaan ku faraxsanaa maanta madaxda t v-ga oo ay la kulantay waxaawaaye meeshaana ku shaqaystaa alxamdulilah ilaahayna waayii barakeeya caruurteeduaan ku korsadaa waxaan sameeyaa sawaayad cunto fududaan sameeyaa nin walbana dalabkiisa ayaan uu sameeyaa cuntooyinka aan sameeyo oo dadka ay u jecdi waa ambeegar waa sabaayad oo kun iyo hilibah nin walba nuucrabaa loogu sameyna kii xasaasiyaqab hiliba loogu sameynaa kii caadigan hilib iyo kunoo isku dar e ambeegar sidoo kaleetaayaasameeya ninka gurigiis rabwaa loogu geynaa ninka xafiisle ninka gurile wax walba rakaaba loo saaraa ninka kalena asaaba bajaaj soo raaca oo lagu hiisa ku imaanayaba wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan horumarka gaaro waxaana dadka ku caawinayaa ummadda soomaaliyeed wiil iyo gabar inay shaqaystaan kartidooda muujiyaan dhexdii xirtaan nin walbana wuxuu soo bandhigto waa u kala kacaayaa inshaa allah wallahi ciyaalaan ka korsadaa alxamdulilah kiran ka dhiibaa kira laba meelan ka dhiibaa iskoolan kadhiibaa dugsiyaan ka dhiibaa nimca ilaahay koronto biyo wax walba ilaaha i nimceeyey leyla axmed sheekh iyadoo ay da-deedu yar tahay ayay ka carartay colaadii iyo rabshadihii ka jiray magaaladan ay ku ganacsanayso ee muqdisho muddo ayay ku dhex nooleed dalka yemen oo ay isna markii dambe uga soo qaxday dagaalo ka dilaacay hase ahaatee waxa ay tegista dalkaasi kasoo faa'iiday xirfaddan ay maanta ku maaraynayso nolosha caruurteeda walahi waxaan kusoo bartay dalka yeman anigoo caruura oo yar aan tahriibay meelahaasaa isaga soo bartay dalka yemen anaa aada ugu soo koray ook ilmo dhalay anoo gabaraagal anoo habaraanka imaaday oo caruur wato markaan dalka kusoo laabto waxaan daweyey liberia waa beri meeshaasan shaqadan ku bilaabay markaa fikr sabayanaqshad aaaqaa lasoo baxay xiradaaa lahay mr auhqmraadadka ka iibsada leyla cuntooyinkan fudud ee ay samayso waxa ay u badan yihiin dhalinyaro waxa ayna sheegayaan in waxa ay ku doorteen ay tahay dhadhan iyo in ay tahay qo furfuran oo macaamiisheeda soo dhaweysa abdi xuseen maxmuud gabadhan leyla macaamiisheedaaahay waxaan ugu nimiday in mataqan cuntadeeda macaanta aan isticmaalno marka waan ku dhiirigelina macaamiishiay la soo xiriiraan insha allawaan ku taageerildk

oo ay dib u dhisto nolosheedii kaga burburtay qaxii badnaa ee ay ku gashay dalkeeda hooyo iyo dalkii ay miciin biddayku dooro xirmada bilaha nlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba dolar oo keliya oo hel nlmted data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah